أقسمي وسو دجا أرك أقسمه وحن كور ما أنت وحدة مع ذا إنا إنا وحن كاردة معي ما أنت إنا هيل إسيس وحن قاتن ووحير ويضا لولك حقدها ما عنده سرد إذا قرب استاجن كباهنا وحن ربا إنا عم بلاس حتى إيد لبتت ما فسح قاعد قرقة سيحول بارح عبد القادر أعرف إنا لكلم أقسمي هروه يتكي وحده هي لكلم وحيش ويلش أسكرتم سعيد أحمد يوسف waa hooyo konton sano jir ah una shaqeysa wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa ay la daalaa dhacaysa xanuun ka dhashay buro kaga taala gudaha saameen ku yeelatay dhaqdhaqaaqa wadnaheeda subax waliba waxay u kalahdaa goobteeda shaqo iyada oo ka mid ah shaqaalaha nadaafadda mareenkaasan ka jiranahay buntaas oo hunguriga maro buro iga taala burodiya waxay haystaa xidid oo wadnaha ah albooliyashan wadnaha ah لما قال كرال ده دول كتير بدي سه دوان قادين جري دوذي راسا سكوت ودين جري هذانا دوذي هذان قادين جري وحيقو ترسومي ودنحنون وحديد دان إيه برودي أسامي سه برودي أهول بدن كشيء أو دعان سيدة سه أو ودنها كسيدة سه برودي هذا ودنها كسيدة سه اللي أور كجرت دي وحي أردم وصلسي هلابين عضو الحمد لله رب العالمين دي كروالي هلاي buradaas waa leega helay oo dhaamo badan igu siideysay marmarka qaar kood stress ay leedahay madaxa hurda la'aan habeenkii ma seexdo buuq isku furaya buuq ay ugu fureysa ma hurdo habeenkii hal saac hadaan cisha markan tukada aan seexdo inta kale waaga ay bari waxa umada raaxaysanaya anuu ma raaxaysto shan sano sidaa ku jiray dhaqtar umba ka daba wareega hadan dhaqtar kale ay ugu xigsoo ma dhaqtarkii wadnaha hadana galay wadnaha ka jirunta uu ilaa uur ku jirtada hadana dawadii anta iga badatay jirkay ka badatay markaan siraada kaadi dawadii oo kaadi soo raacs hadana indhaha wax kama arko dawadii indhaha iga riday dawo badanaa cunayay dawadii indhaha iga riday urku jirtada iga riday wixii oo dhaana waa iska xamuunsanahay wax isaacid ma leh wax garab ii ah ma arkin wax garab taagan ma arkin hal wiil oo yar oo dhalay waa gacanta ugu haya iskool iyo dugsi laan iga dhacday 15 jir waa asa gacanta qabto kooradaas asaga tukuba wallahi iska xanuunsanahay xanuunkayga ilaahay waa loo sheegaa alxamdulilaahi rabbil caalamiin wixii ilaahay kuu keenay alxamdulilaahi rabbil caalamiin waa ku shukriyaa waa ku xamdiyaa dadkaas iska baryaa dadkaas iga bixiyaa maxay ah dawada aan isku duubaa qofka arka ku ooyaa marmar meelaha iskaga fikiraa xanuunkayga intuu xanuun dhaafay dismuraal noqday dalka dibadiisa lay dhahay muddo shan sana oo ay la daalaa dhacayso xanuunkan oo la sheegay in dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin waxaa gacan ay ka weysay dowladdii ay u shaqaynaysay iska bedaa in dowladdu ay wax u qabato waxaa loo diiday in ay u gudubto xafiiska wasiirka wasaaradda ay ka shaqeyso ee waxbarashada waa jirtaa wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare u shaqeeya oo mar baan waxaan damcay wasiirka agaasimiyo hore oo la bedelay aan waxaan ku yiri subax baa waxaa jirta anoo xanuunsan aad u xanuunsan oo sabti tahay wasiirka soo galaya baan waxaan fariistay geed hoostiisa oo xaqxaaqo derbi u dhow waan fariistay anoo aad u muraal xun oo oynaya subaxdaas subax iga xumeed adduunka ilaahay ma jiro habeenkii ma seexan waaga ii bariya subaxdaas anoo oynaya u tag agaasimiyo soo dega arka agaasimo waxaan ku yiri maanta waxaa damacda inaa waxaan kaa damcay maanta inaa hiil isiis waxaan qaatana waa waxyar hooyadaa dhulka xaaqdaa waxaan qaatana waa waxyar oo igu filneen kirada iyo biyaha ka badneen marka ma handu wasaaradeeda garab istaagan ka baahanaya waxaan rabaa inaad ambalaas xitaa ii dalabtid garaaba ahayn inaad meesha iga qaadid oo dhaqtarka ii dirtid dhaqaatiirta ii dirtid iga howlgasho may fasax qaado gurigaaga seexo idhex fasax qaado gurigaaga seexo qof sikiraada ma noqonay oo lacag gacantiisana haysan wax uu isku daweeyey uuna haysan haddaan wax isku daweeyey haysto nina ma baryaan halkaasaan baawur ka qaadan lahaa dhaqtaraan tegi lahaa waagi oo wasaaradda la keenayo faarax cabduqaadir horta anigu wasiiradii hore lamaba kulmi jirinba waa iska xanuunsanaa mar fasaxa qaadanaya mar waa iska dhacay sariiraan saarnaa marba waa ka lama kulmi jirin laakiin wasiirkan faarax cabduqaadir meel aan u gelin male geed dheer iyo geed gaaban meelaa u istaagan male nina hadda koor iiga sheegay wuxuu dhahay wasiirku fiicanaan lii keena faarax cabduqaadir la dhahaa asaa inuu wax kuu qabto laga yaaba anna ilaahay abari jir waxaa dhihi jiray ilaah faarax cabduqaadir noo keen faarax cabduqaadir hadduu yimi meeshi faarax cabduqaadir aan rabay inaa la kulmo agaasimihii hore waa iga taakeeyey wuxuu dhahayee la kulmin waxa ii sheegay wiilasha askarta maalina wiilasha askarta iyako
ويقول قيلنا عن جرن جرن ودار ثاني أنا عن دالنها ونحن ونها ليجها وعاد أمور وانسنا ودود إيجا قود وإيجا سيميا شو رادنا هدي تعلين تسرع مركا رادنا إسماعيل يوسف أنا رادنا حفيز كيس كرسي هاي عن كرة يا محمد هاي وزيرك ما كجرها وقلا مركا سيدا ما جلس نقلا حل نقلا حل نقلا حو يكو إريا يا أوكي على عن إندها إندها حكم أركو إندها إندها حتى حكم أركو وكيالي ايغا دعي سوق بسا اسره لوقتي ذا اسيجي استاج حارون كادا واوكسو حرمي اسبتالة دا كويا لقودها دالكا ووحي اوبا هانتهاي ان دالكا ديبدي سا قالين لوغو سمييو وزيركا وزارة دا وحبرشا دا وايكا شاقيسو قودا هان دولاد دا ايا بولشا دا سوماليات ايا كاعد ساني سا ان قعان لوغو سييو سيدي اي اوهيلي لهايد داريال عافي ماد او دالكا ديبدي سا وحان كدال بنايا انا وزيركي هلو فارح عبدالقادر فارح شيخ عبد القادر وحربا وسير مضنا وسير مضنا وسير مضنا وسير وحربا إلهي درتس إلهي درتس إن أيوة عاوزته يا دبنا شخصي كلو كتير صنع مال وح كلو مال كلو يقصو قلم مال إلهي درتس إن إيدويس إلهي درتس إلهي ما أنت القاوي لقتين إلهي كما هبابنا هذا ما أنت قرب إسيس إلهي درت السنة وهي لسمانت أو قرب استخت عمودنا وسيرك عد صناعة فرح شق عبد القادر هذا عد كي مغلس إلهي درت سوينا وهي لسمانت أو قرب استخت الله قف كل وجهك غير هذاني ما أنت لقاوي لقتين إلهي كام هبابنا إلهي درت سوا هو يلا دوات صناعة شخصك الكتير صنع مودنا وسير وكا عد صناعة عد سدروا باق دروا سيرك waata adaayo masuul mudana wasiir nin naxariis badan ah ina ee heli Soomaanta ee garab istaagt dhaqtareed ee meel kasta waxay noqoto ay soo garab istaagt Zakaria Ahmed Muuse TV Gishabelle Muqdisho.